Bangsar. Serangan ke Bilih Mizik Jaisa. Bisa kita datang ke anda, sir. Bahan putu apa yang apa yang ada hari. Ina anda apa pun nombor. Talka. Talka. Ia dinda. Ina aruh ke saya itu. Nampak error ke hukum kata ke Somalia. Ia error ke kata yang talka untuk jisan. Ina aruh putu yang amara dalam lahba. Hakashalan, inar hegan, ia kashanu nglo, dipaa, ia hormati jangan ke Somalian, ina aku nglo, syaraf, iranan, melum, pentingnya kawalan, ia pentingnya kawalan apa, inar hamilo, wah Allah ada pentingnya sih iranah. إنا وحبا أوراك الأهالي دلال إيو كارتي سيدان وغنعون لها بإلالة ضيعة غبكة طلبكة إيا على بوليك كالأي لأيو آميني تارو بدح بدك جيسو سرانسارك Somali ordusu baş yüksekte vücut dik gözler mağrur vaha soğuduya kuvve tarihi gorilaha alumat kenna lagu baraya kulliyeden iden ki hoca delka somaliyet وحنون غندونا هجا انت عنكو كذا جرنا واجباتكن إن حفلة دان قرح ذو بدن أنو حرنو ليلي سراكيل ليلي سراكيل حيجينو أو مانتا وحي كدن بي كمن نقونا إذن كحوك دل الصومالية رنتي فرحدو يعني نو تاهي حقيق دي وحان رباينا ومحد اليو ويلشا جيسياشا وديار قروبي ان اي كسو بيران ايدن كحوق دلق سوماليا سيوو ايديغان دلقو دا يددكو دا يدين تو دا حقيق دي مالا سوكو بكر دولاد دا ساحيبا دا نحاي التركي الدلال كي بحينا يعني حان ربعين او محد علي مدحوين هنا مدحوين محمد عبد الله محمد فرماجة واه تليا اذا ماذا قد اذا ماذا قلب السيد ورنتي كقون اذا ماذا قلب السيد ودبو الاسم تاسوا استان وطاهي مدد هذا وجوه اسبدلك حوق له جودها نيدن قلب سدا وقاري قارها نيدن حوق دل سومالي حنلاقي نمدح بينه وما سنتاي فرحد ويني نوتاي حقيق ذي سلام عليكم بلح مزيك جيسو
miiska dhaadka aan dhasay waxa ku dhaaranaya magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka dadka iyo diinta inaan u hoggaansanaado dhammaan xeerarka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u dejisan inaan u fuliyo amarada madaxda hakasho la'aan inaan heegan iyo gaashaan u noqdo difaaca iyo horumarinta dalka Soomaaliyeed inaan ku dhaqmo sharaf dhiiranaan melab wasdiga nabadeed iyo wasdiga colaadeedba in aan xafido wax allaale wixii si ciidan ah inaan waxba ula kala hadin dadaal iyo karti sidaan uga dhowri lahaa baylada dayaca hubka qalabka iyo alaabooyinka kale ee la igu aaminay wuxuu noo noqon doonaa hagaha inta aan ku guda jirno waajibaadkan inaan xafladan quruxda badan aan u xirno leyli saraakiil leyli saraakiil xigeenno oo maanta wixii ka dambeeyey ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii farxad weyn inoo tahay xaqiiqdii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wiilasha geesiyaasha u diyaar garoobay in ay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Xaqiiqdii ma la soo koobi karo dowladda saaxiibada nahay ee Turki ee dadaalka ay bixinayaan. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxweyneena ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ah taliyaha ciidamada guud ee ciidamada qalabkiisa oo runtii ka go'an inuu ciidamada qalabkiisa uu dib u dhismo, taasoo ah astaan u tahay muddada hadda uu joogo isbeddelka xoogga leh guud ahaan ciidanka qalabsida uu gaaray, gaar ahaan ciidanka xoogga dal Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweynuhu waa mahadsan tahay, farxad weynayna noo tahay xaqiiqdii